iyada oo muddooyinkii u dambeeyey uu khalalaaso siyaasadeed ka taagan yahay magaalada madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya Muqdisho ayaa xalay waxaan warbaahinta dowladda la hadlay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uuna sheegay inuu shacabka u tanaasulay isla markaana uu ku baaqay shir degdeg ah oo ay iskugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay quseyso arrinta doorashooyinka Soomaaliya wuxuuna sheegay inuu meesha ka saaray muddadii 2 sano ahayd ee golaha shacabka xukuumadiisu kordhiyeen haddaba wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Timacaddi ayaa sheegay in shirka uu Farmaajo ku baaqay aanay Puntland qayb ka noqon doonin ilaa inta ay martiqaad ka helayaan beesha caalamku. Madqani Star TV.